وحاجري نين ربي إنو قورسادو لكن كبدها ودن كيسر انجوغو ويعجبين واي مدول بوحوك وشاي تنواصان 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 إلى واي مد السيقة بإنديه سبوحيس وقدام بنتي أنا وحوكو أنسد إنو روشك آذو وحق قبر كسو قورسادو هذا بنين كان محاو الدنبين قصص القصص لعلهم يتفكر. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ونجيكتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمع أول بئيو قصة عصو قصة لنا ما أنت وقصة أبو دعضي لغانا يا أبو لن يرقى أركوذ وقتيا إني حتى حيثته قصة ده محيكو دعضي نين سعوديان يكو دعضي أسيقان قصة ده كشيكين دونو مركي دنبو وحويري مركان سوينا ذي خوية ذي أبيه وإماذا وحينا ويلكي وحاربا إنا قرستي وأنكو فرحنا وإيهي أن رحي قف كستمركي خوية إيشيه تأملي كينا وحالي ما يتنواصان تنواصان تنواصان هذي وحي قادة الشنسنا كبضن مروال بو قف مركي لي كينا وحان دهاي إيقاداف مدول بعلن أسمينا وحويري مالي مالماها كمدي وحا إصوى عيران صاحب أهان جرني ومطوع شيخ وكوضة إصوى عي markaasuu yimid wuxuu rabay inuu igala sheekeysto business-ki iyo wixii markaan shan u wada fadhinay maskaxdeeda meel kale jirtay ninku wuxuu yiri maxaa kugu dhacniyo ma masuulsan goor yuna feena tension maxaa kugu dhacay markaas wuxuu yiri maskaxdeeda meel kale jirtay ilaa shan sano waxaan raadinayay gabar aan guursado oo si wax u jiraan san isaan isaama markaas wuxuu yiri aniga sheekha fiican ku waxaan ku dhahay saaxiibo iga gaar wuxuu yiri ruushka waxaa joogan gabdha aad u qurxan waxaa jirta tuulo ku taalo magaalo hebel ku taalo kulligood muslimiin yihiin maasha allah gabdha qurqurxana ay joogaan xagga aad imaamka masaajidka oo u ah sheekha oo ah liidarku amarkiisa ay qaataan saaxib ruux biruuxaanahay marka mooska ka degtina qufaa ku qaaday tuulada ku geynaya ee isoo diyaar ruux yar maalma kadib waa diyaar aan noqday because qof degsan ahay fiisa deedan qaatay tigidkii aan goostay ninkii aan u tagay waxaan diyaar ahay nimankii numberkiisa isii ninkii aan waxaan soo socday nin oo suudiyaan u ahay hayu wiir airport ku iga qaaday intii ku geeyay markaas waxaan dhawr tuulo hebel igeey markaas aan dhawr wiir maxaa dhaw waxaan dhawr may aan arko tuulo hebel igeey suu ii wada tuulo hebelkii igeey tuuladii markaan tagay waxaan bilaabay markaa hotel inaan raadsado hotel waxa isaga yaal hotel yar isaga yaal motel ko kala ku yaalo meeshii aan tagay ninkii aan la kulmay salaamu calaykum ya siya fahamsiina asan ruushu ku hadla aniga carabiyan ku oqaana ingiliish xataa ma aqaani cilmi muxuu finally qolan ka helay ninka hoteelka markuu baasaboorkayga arkay wuu farxay markaasuu wuxuu yiri axfaad saxaaba saxaabada dadkii awoogu ahaayeen aad tihiin wuu farxay ninkii qolkii u dejiyey markaasaan waxaa dhowr masaajid intuu ku yaala markaasuu yiri maasha allah dadkiina oo jasiiratul carabka imaanay axfaad saxaaba markaa timaadaan kuuba masaajida weydiisaan ninku wuxuu wax qalbigii ku jira ma ogo masaajidka markuu wuxuu waa kaase salaada markay dhawdeen anaa ku geynaa waayahay salaadii la gaaray masaajidkii aan tagnay salaamu calaykum salaamu calaykum markii la imaamka uu gartay lana tuulo yar waa dadku tukada dhan waa la is wada yaqaanay keligii ayaa gariibka ah oo u tagay oo isuu fiiriyay markaasaan salaamu calaykum calaykum markaasaan waxaa ku dhahay ani hebel aan ahay waxaana kaaga imid طرف بالهبل أي إسود مركز وحور ما شاء الله عربي فصح يقول هطلوا ده هاي يعني نحوا عربي فصح أساس مو أقاني المهم محور رسالته في عن توح مو تي مركز أنا حاد أنا أركع الله هاي مركز وحور صباح وتو سو قديننا ورئيس كنف ماي والله إلى أن قدينا ما هد ليست قد يوكي مركز سو قديني كدي بيا محور هي وادك دسن تسي وحجرا مركز أنا محان ده يور أنا وحمشهم إن نقول سود إنك محور جزيرة العرب كيماتي صحابة وحاتة عرورتي أو تهتمد أنت تهتمد إنا جوستي تا ما شاء الله يا بكو هلي كرو ديار واي جبر الله جبر دارب تد على ما يسو إيشك أنا كو دونا يقفكو سودي دا يعني ملحن أحفاد الصحابة يا هلي كرو ما كان قديني كدي بدن وحب بالله إنه سؤالي ويديو ويره ويره ولكن وحاجر حال أرين أي ربا إنها كاهو بصدق أنت أنا كو دينين أنا كو كحينين markaasaan dhahay yiri maxaa waay markaasuu wuxuu ugu yiri qur'aanka ilaahay meeqa jusaa ka xifdisantahay ma asiga dhan aa wada xifdisantahay waxaa laga yaabay jasiiratul carab maadaama aa ka timid axfaada saxaaba aa tahay waxaa loo baahnaa qur'aanka inaa xifdisantid laakiin maadaam duruufii waxaa iska jir meeqa xifdisantahay iisha ninkii wuxuu yiri su-aal aan filayna markaasaan dhahay yiri yah maxaa dhahday ma fahmin qur'aanka ilaahay meeqa xifdisantahay iyuu mar kale igu celi markaasaan dhahay yiri ninkii wuxuu bilaa madaxna maxaa meeqa xifdisan su-aalan ku weydiiyey
markaasaan waxaa dhaynaa garo markaasaan waxaan dhahay yiri yusamma ninki imaamka ruushiyaanka wuxuu yiri laa xawla walaa quwata illaa billah laa xawla walaa quwata illaa billah ninki waa nuxuu rusu kay ceebeen maqaayaan joognaa tartiib isdejiyaan dhahuu yiri markaas yiri laa xawla walaa quwata yusamma mawaalanta caruur xataa ma xifdisana caruurtaa ma xifdisana meeshana sii kaa noqod yusamma markaasaan yusamma xifdisana wuu aamusay shaahu cabaya dhulkuu dhigay waxyaru fikri kadib wuxuu yiri okay goormaa diyaartaa maxaan diyaarah inaan ku imtixaan jusama naftirkiisa aan kuugu imtixaan markaasaan waxaan dhahay insha allah beri aan ku imaana wuxuu yiri isla galabtii waa soo baxay hoteelka imaaday kitaab oo 3 sano meel aan kala furin oo boorsada la igu jiray aan soo qaado yiri kitaabkii aan kala furay habeenkii dhan saan u aqrinay u aqrinay indhaha ay madoobaada u dhahay subaxiyaa la gaaray masaajidkii aan tegay sheekhiya ii yiri markaasuu yiri kaale haye aqri ومحاق أقرأ جزء عما ما يوحنا دوير ما أقرأنا سؤال سؤال ويدي صورة صوقاضة هل مركان كجواب الله بالي صح هل مركان كجواب الله شيخ مركان دم إنه حنا وكتاب كلا الله مركان سؤال وقتي هدومينين كاجن هدومينيني محا حفظ سنتهي إيشة مركان سام حنا دوير أفرت بيج أو قدام بيس أو جزء عما مركان سام دوير نيو وقتي أنا أذكر نمس إيشة محا حفظ سنته مركان سام شيخ ورنتهم خوش يا جا أنا وحنا حفظ سنة هاي قل هو الله قل أعوذ برب الفلق يقول أعوذ برب الناس بس يسورة الفاتحة أو حكوا أقرس صلاة كتب مركز وإنه كتابك كلا لا بحو يقول يرير قور ما ربطينا أن نقطت مركز أنا هل كأن نقطنا ودن كهكتين سعودي قور ما ربطينا أن نقطت والله متهين وير أحفاد الصحابة نمتهين صحابة إذي كان وح إذين كتح يا هبا يراتين مجرته قور ما ربطينا أن نقطت ما باسا نقود دياريا مثل ديارة ميشان كراعيسا مركز أنا محاقول هو يري قوركي يوحي آوي markaas uu yiri wallahi gabadhu aqbalaysa meeshan hadda ma joogto yiri gabadha ugu sareysa ama gabadha ugu hooseysa haddaan ku geeyfaa milkeeda way kusoo tuureysa yiri anna hay ceebeynin adin hays ceebeynin magaaladan ayaa mar kale kugu arkin ruushkan waxaan rajeynay inaan mar kale kugu arkine niyo orod meeshaa ka timid kuno inaan isku xishooday aan hoos fiiriyaan hal mar soo istaago aan dhaho yiri may anaa baxaaya bis waaye waa iska soo baxay boorsadiian soo qaatay gaariyan soo qaatay airborkan imaaday toosan ugu soo noqday sacuudiga ugu soo noqday yiri kadibna laba arrinaan sameeyey gabadhaha waddankiiyo mid ka mid a oo alxamdulilah inaan dhahaa hooyo iyo doondhah gabadhiyaa lii doonay waa guursaday ilaahayna waa ii barakeeyey tan labaadna waxaan ballan qaaday inaan ilaahay kitaabkiisa aan saas u dhaamoon xifdiyo cala alaqal haddaan wada xifdin karin jusus badan inaan ka xiro ugu dambeyntii walaalayaal qisadan waxaa ku jirta faa'iidooyin aad u tiro badan qaar ka mid ah idin sheega idinkana waxaa idinka rajeynaya inta kaloo inaad soo qortaan khayr allah idin siiya faa'iidada koowaad ogow qur'aanka ilaahay inuu sharaf kuu sameynayo kor kuu qaadayo hadalka ilaahay qofkii xifdiyo ilaahay adduunna wuu ku xifdinaho sharafu u sameyna meel walba asiga ugu sarreeyo aakhara markii la gaarane jannada markii la galo ilaahay wuxuu ku leeyahay iqra warqa war aqri oo kor u kac mar kasta aqrisid aayad aqrisidna kor aad sidaa darteed qur'aanka ha lagu dadaalo faa'iidada labaad qanaacada qofka inuu wuxuu ilaahay siiyey ku qanciyey waa kanzun laa yafna sida nebigu sala allahu caleyhi wasalam noo sheegay adigoo ma dhammaystirnid adigoo boqol boqol ma tihid ha raadinin gabar boqolkiiba boqol ah inaad heshid ha raadinina waqtiga ha iska dhumini faa'iidada saddexaad qofka muslimka ah oo ku dhashtay muslimnimo abban canjad ha ogaado markaa meel kala timaaday muslimiinta ku yar yihiin inay kuu haystaan qof sare inaad tihid sidaa darteed waxaa xaawishay ama ku talagashay islaamka inaad si fiican u matashid diinta aad ku dhaqantid xumaanta iyo khiyaanada iyo beentan aad iska ilaalisid faa'iidada afaraad ogow diintan qof kaa xiga mara laa carabaan kaa xigin walaa cajamaan kaa xigin laakiin waxaa ogaataa luqal carabiya qofka markuu barto inuu qur'aanka si fiican u fahmaayo taas macnaheeda maaha inuu kaa fadli badan yahay leen nebiga sal allahu alayhi wasalam ayaaba noo sheegay kulligiina aadam innaa laga abuuray aadamna caro laga abuuray ilaahayna kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay inna akramakum cinda allaahi atqaakum faa'iidada shanaad waxaad xasuusataa markaa jannada gashid uu ilaahay ku yidhaaho qur'aanka aqrisaa kor u aadid ilaa intee aqrin doontaa ma intaana aqrinaysaa mise meel saraa tegi doontaa haddaa jaanis haysataaye su-aashaas isu jawaab jannada hadduu ilaahay i geliyo oo nasiib u yeeshto ilaahay i geliyo oo qur'aanka aqri lii dhaho ma jus cammaan ku istaagi doonaa ma jus tabaarigan ku istaagaa mise jus qad samican ku istaagaa
mise baqaraan gaari doonaa su-aashaas jawaabteeda adiga la isweydii adiga lena isu jawaab. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad ilaa tobanaad wad soo qor, haba khiilin. Dad badan waxaa jira faa'iidooyin soo qoro, aniga wallahi ka faa'iidaysta markaan kusoo noqdo aqliya, ilaahay khayra siiyo, dad kalena way ka faa'iidaysanayan, bakhiil ha noqonin. Jazaakum allahu khayran, baraka allah fiikum, walaalihiina kalena usii gudbiya. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.